fududeen in heshiis la gaaro. Marka waxaan rabaa inaan madaxda wasaaradda iyo labada guddi ee waxaan rabaa guddoomiye haddii aad igu ogolaatid inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda sanadka saasaana soo dhawe iyo xildhibaanada sharafta leh labada aqal. Sharafay ii tahay inaan maalintii ugu horreysay aqalkan cusub ee golaha shacabka aan mikrofoonkiisa soo istaago. Saaxiibo badan oo wejiyadooda aqaan halka waa fadhiyaan dhammaantiin waa idiin mahadcelinaynaa. Horta marka hore anoo ku hadlaaya magaca guddiga aqalka sare guddoomiyihiisa iyo labada guddi intaba, saaxiibka isiraaji waa kaftannay, waxaan nidhi waagii hore hadda see arrintu fiican tahay. Marka wuxuu yidhi hadday noo fiican tahay buuq male barakadayni waayaan buyi. Marka adinkana sidaad noo soo dhaweyseen iyo sida deganaashada iyo sida doodu ay ahayd maalin dhaweedii, dhammaan waa idinkaaga mahadcelinaa. Waxaan idin leeyahay annaga aada iyo aadan runta waxaan ugu faraxsanahay wada jirka labada waa ka qoomaynaynaa waqtigii yaraayo naga dhumay wada jirka iyo kala qaybsanaanta dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynaayo meeshaad doontaan jooga ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo in midnimadu ka fiican tahay waa in la ogaado kala qaybsanaanta. Marka ha loo midooba dalka, ha loo midooba aqallada, shuruucda dalka ee ugu horreeya dastuurkuna sharciga doorashooyinka waxaan u malaynaa waa soo samayseen. Golaha shacabka annagana waa ka shaqayn doonaa si dhaqsa ah, laakiin aan u midoobno dastuurka dalka in wax laga qabto. Intaas ka soo jeedina iga tahay wasiirka ha u ahaay wasaaradda maaliyaddo aan runtii ogahay muddo badanna ogahay qofkas wax kasta inay xalliyaan in laga rabo iyaguna dhib qaban. Adinkana waxaan idin leeyahay dhibkiinna waa ognahay, laakiin dadaalkiinna labanlaaba. Mar kale waa idiin mahadcelinaa. Insha allahu tacaala wasaaradda maaliyaddana may ka cosanaysaaiiniyaaeedmidi shaqaalihii dadkii shacabkii ayaaaaaan shacabka soomaaliyeedna shacabka soomaaliyeedna kasta yoo miisaaniyadii labaatanka oo ah miisaaniyadii afraad bilooyinkii ugu dambeeyay dhan waxaan ka shaqaynaynay sidii budgetka loogu dari lahaa 5% oo ah 2% inaa boqolleyda labadiina loogu daro wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha si loo xaqiijiyo cunno sugidda loolana dagaalamo gaajada, iyo 300% oo aan ugu talagalnay sidii loo horumarin lahaa hooyada uurka leh iyo caruurta 5 sano ka yar nafaqadarada haysata. Marka maanta guddigeennii oo food security nutrition ama guddiga sugidda cunnada iyo nafaqada ee baarlamaanka taasaa ku guulaysanay, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda maaliyadda oo si dhow noola shaqaysay iyo guddiga maaliyadda ee labada aqal. Aad iyo aada u mahadsan yihiin runtii guddiga maaliyadda labada aqal shaqo culus ilaa shalay ilaa habeen hore laysla fadhiyay dhan inoogu sameeyeen. Marka waxaan leeyahay mahadsanidiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay miisaaniyadda 2020 oo ay baarlamaanka aqlabiyadku ansixiyeen. Aqlabiyadaas ay ku ansixiyeenna waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda inay fulin doonto sida loogu talagalay. Waxaa ugu daran lacagaha ka maqan xildhibaanada, askarta, shaqaalaha dowladda. Marka nin kasta inuu helaa xuquuqdiisa. Arrinta ugu muhiimsan waa nin walba, qof walba oo maaragtay ay qusayso miisaaniyaddan hadda la ansixiyey, aqlabiyadda lagu ansixiyey, waa inay loo fuliyaa siday tahay. Waa mahadsantiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 31 kalfadhiga 5aad ee golaha baarlamaanka labada aqal ee wadajir miisaaniyadda ay ku ansixinayeen. Run ahaantii waxay ahayd mid lagu farxo oon ugu tahniyeynayo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Dadaalka guddiga labada guddi ee baarlamaanka labadiisa aqal, maaliyadda, hawsha ay soo qabteen iyo waajibaadka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ay guteen, farxad weyn iyo tahniyad baan u dirayaa.
دمان أمد الصومالي وحن لها يقول قول قول بان لها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.